oday khabiira oo deegaanka u dhashay weeye ee dhibaatooyinka taabanayso ee kulli uu ee waxaan isleeyahay wax badan ayuu ka tar karaa laakiin kaligiis kuma filna waa in guud ahaan dadka gobolka deegan iyo dhaqanka oo lagu yaqaanay inay nabad ee ka shaqeeyaan marka hore soo mahadsan tahay waxaan runti aad u amaanayaa odayga la doortay oo ah oday khabiira waan isleeyahay xilligan adag ee Soomaaliland ku jirto golahaas sharci dejinta ee Soomaaliland uu wadi kara taas intaas baan kaga baxayaa waata maxay ku soo kordhin kartaa qolada ka socota laascanood maadaama deegaan ahaan uu halka ka soo jeedo gobolka Sool gudoomiyaha la doortay marka ugu horeysa arintaas runtii arin Soomaaliya iyo Soomaaliland labadaba dhex taalo aad iyo aad u xanuun badan weeye qolada laascanood dadka walaalahay halka ku dagaalamaya waxaan ugu baaqayaa in ay soo celiyaan walaaltinimadii iyo darisnimadii iyo dadnimadii wanaagsanayd ee lagu yaqaanay weligood ee ay arrimahooda ku xallin jireen wada hadal in xabadda la joojiyo aad iyo aad baan uga xumahay dhalinyarta aadka u fara badan halkaa ku dhimatay anigu xildhibaan reer laascanooda baan ahay labada dhinacba dhalinyarada ku dhimanaysa waa dhalinyartaydii weye dhalinyaro soomaaliyeed oo qiimo leh oo runtii aan u qalmin inay dagaalkaasoo kale galaan oo ku dhintaan weeye aniga hadda TV-ga kale ka hadlaya qabyaaladda iyo dhibaatada ay Soomaaliya hadda ku hayso runtii meel aad iyo aad u xun xasaasi maraysa marka odayga la doortay iyo odayaasha kale garaadada salaadiinta Soomaaliland gobolka Sool iyo guud ahaan Soomaaliyaba arrinta halkaa taalla waa arrin Soomaaliya oo dhan u taalla in xal laga gaaro oo lasoo afjaro maxay ka bedeli kartaa gudoomiyahaas la doortay da sida aan sheegay oday khabiira oo deegaanka u dhashay weeye dhibaatooyinka taabanayso kulli uu waxaan isleeyahay wax badan ayuu ka tar karaa laakiin kaligiis kuma filna waa in guud ahaan dadka gobolka deegan iyo dhaqanka oo lagu yaqaanay inay nabad ka shaqeeyaan wax kasta oo jira inay xal u raadiyaan ayaan ugu baaqayaa dhaqanka Soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaan dhaqanka gobolka Sool iyo dhaqanka Soomaaliland inay arrintaas soo afjaro aad baa u mahadsantaa waxaan ku su'aal kale ku weydiinaa oo ku saabsan isla arrintaasi xilibaani arrintan way sii daba dheeraatay maalinba wiji cusub ayay yeelanaysaa dagaalkiina wuu sii socdaa maxaa loo baxnaa ama dhinacyada maxaa looga baxnaa de marka ugu horeysa waxaa loo baahnaa in la helo ummad Soomaaliyeed oo dhaqan leh oo siyaasiyiin leh oo wax garad leh oo diidan dhibkaasi inuu sii socdo oo u istaago nabad nabad in loo istaago waa runtii dowladda federaalka iyo odayaashii dhaqankii halkan ka tegey aad iyo aad bay u dadaaleen laakiin weli haddana dhibaatadii way taagan tahay marka waataan ka hadlay guud ahaan Soomaaliya waxgaradkeeda iyo dhaqankeeda iyo siyaasiyiinteeda iyo gaar ahaan Soomaaliland waxaan ugu baaqayaa in arrintaas si degdeg ah loo joojiyo oo colaadda loo joojiyo dhalinyarada isku dhimanaysa la joojiyo aad baa u mahadsan Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmin waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121